Hay'ada har oo kaashanaysa muassasada Al-Karama ayaa bixisay deeq biyaha ka kooban lix booyadood oo loogu talagalay dadka danyarta ah iyo xoolo dhaqatada degmada Warwura. Deeqdan biyaha oo wakiilkaha gudoomiyaha dacwada Al-Karama ee degmada Warwura Sheekh Cabdillaahi Cawad Faarax ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud. Kulankan lagula hadlayay telefishinka caalamiga Badcast 24 ayaa baaqay la dhaana u direen dad kastoo ay qusayso deegaankan inay u baahan yihiin gurmad caawinaad oo ay ka jirto abaaro iyo biyo la'aan baahsan. Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay culimada diin odayaal iyo waxgaradka deegaanka. Alxamdulillah rabbil caalamiin thuma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi salallahu calayhi wasalam. Awalan ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, allah subxaana watacaala na siiyey nacamkiisa faraha badan ee aana koobi karin. أولت النمعة الإسلام والإيمان إلى ما كم هذا الله سبحانه وتعالى أنت كبعدي ما توايت هاي اللي بعطيك بشي سدحال لو ده كن إياه اللي بعطيني كل وهل كان أدارك سعيد بورك كعد هاي الدهر مشروع أي بنيس أو بيدانا أو أي فلوس ما تصدى الكرم فرع ده ورود إن شاء الله تعالى وحرمنا أن ما تقولي كنا هدير هاي غدر وجود ده الله بنا كنت دجاه كهيسة hawlahan biyaha qaybta iyo runtii hawlo badan gacanta ku haya si ay dadka haraadan dad iyo dunyo bale miyi magaalo bale wixii insha allahu tacala ka gaari karaan ay maanta ugu qaybiyaan biyaha insha allahu tacala haddii ilaahay qadaro. Marka biyaha saan rabnay aan maanta aan ku wareejino guddida degmada Warwur qaybtada biyo dhaamiska insha allahu tacala marka guddi ku soo dhawaada lana wareega biyaha insha allah runtii raba inaan baaq u diro dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ganacsatada hay-adaha khayriga bixiya cid kasta oo gacan ka geysan karta biyo dhaankan iyo xaaladaha ka jira waddanka inay runtii una soo dhaqsadaan gacanna ka geystaan qaarka saa dirto howlo fara badan mar soo geli doona oo waad ogtahay deegaanku riig ma laha oo wax riig oo deegaanku leeyahay ma jirto riigii meesha la balhar cilad baa gashay marka runtii wax rabaan baa u diro ummadda inay deegaanka biyo dhaanka xaaladda ka jirta in dheer lagu hayo oo si aad iyo aad dhintay maamulada hay-adaha ururada khayriga ee khayraha runtii bixiya iyo shakhsiyaadka ganacsiga qofka iska geysan kara gacama insha allah dib u gacan geysto inaasan rabaan kusoo gobo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala inaanu xoogu doonno hay-adda haro biyo dhaamis ay bixisay oo dadka raadan ee waqtiga jilaalka uu hayo ay ugu deeqday taasoo ay u soo wakiilatay maasastulkaran dacwata watanmiya farcada magaalada Warwur markaa culimadii iyo dacwadii waxaan ka gudoonay biyaha iyaga ah oo biyo dhaamiska ah oo dadkii maaragtay aanu insha allahu saaka loo qaybin doono waa laba qaybood dadku qaybna balligii oo aan hadda joogna xoolihii imaanayaan oo xoolihii lagu waraabin doonaa insha allahu tacaala qaybna magaalada ayaa loogu shushubayaa foostooyinka ayaa loogu qaybinayaa marka waxa weeye aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ilaahay baa mahad leh biyaha ayna soo gaadhsiiyeen iyo deeqdaas hay-adda haro iyo muasasada mashruuca fulinaysa oo muasasatul karam lidacwat watanmiya marka insha allahu ilaahay subxaana watacaala cid kasta oo biyaha la soo baxday waxaan ugu ducaynaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu xawdka jannada ka waraabiyo ilaahay subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro ilaahay uu barakeeyo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa saako oo ay tahay bishii saddexaad labaatankeedii laba kun iyo koob iyo labaatan waxaa halkan lagu wareejinayaa biyo lagu talagalay in dadka la siiyo oo degmada lagu qaybiyo biyo dhaankaas oo ay fulinayso hay-adda haro oo kaashanaysa xafiiska dacwada ee karam ee degmada Warwur sidaa gudoomiyaha dacwada uu sheegay sheekh cabdullaahi runtii hawsha saaka lagu wareejinayo guddida degmada waa lix booyadood oo biyo ah runtii waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ka horreeyey haro oo biyo dhaanka soo bixiyey degmada kusoo bixiyey guddiga kusoo wareejiyey iyo hay-adda haro oo iyaduna haddeer hawshan iyaduna qayb ka qaadatay insha allahu tacaala waa mahadsan yihiin hay-addana waa u mahadcelinaynaa ilaah baa mahad iska leh waxaa kale oo aan iyagana ku baraarujinaynaa maadaama muuqaalka iyo warbaahinta saaka la qabtay in deegaanka ay ka jirto baahi fara badan oo xagga biyaha ah marka deegaanku biyo la-aan baa ka jirta marka waxaanu codsanaynaa cid kastoo marka muxsiniina
haday tahay waxa weeye hay'adaha iyo ururada la midka ah inay deegaanka biyo dhaanka laga wado ee la qaybinayo ee xoolahi iyo dadkii iyo bahaayinka oo ma loo qaybinayo inay qaybtooda ka soo qaataan insha Allahu ta'ala oo ay gudida waxa weeye ku soo hagaajiyaan anagu la ka xafiisahaanka dacwa ahaan saaka insha Allahu ta'ala gudida waa ku wareejinay lix booyadood iyaga degmada u xogaysan insha Allahu ta'ala filin doona marka ka jirta aba ka abuuran ay noo soo mariyeen waan ku gudoonay waan uga mahadcelinaa biyaha waxa loogu baahan yahay si qeyri caadi ah baa loogu baahan yahay markaan deegaanka ka hadlayno waxa ka jira deegaanka raad badan baa ka jira raad daran baa ka jira intana waxbay noo taraysaa wax weyn bay noo taraysaa laakiin si dhinaca kale marka laga eego waad aragtay inay soo kooban yihiin oo lix bood badan hadda haynaa wixii nooga dambeeya waa nooga dambeeyaan waxaanu rajaynaynaa cid kasta oo aragta arrinta iyada ah dhalooyinka ka daawata inay ka qayb qaadato hadday tahay ururada deeqda bixiya hadday tahay dadka la baxaya iyo wax la baxaya ilaahay horta wuxuu la baxayaa waxaan rabaa inay ka qayb qaataan maadaama ay ka jirto haraadan ku jiro deegaankan deegaankan waxa weeye waa deegaan aad u ballaaran fiig ma laha cid kaloo meel kalena kama helo wax magaraysaayo maamulada ka jira dalal ka jira midna waxba kama helo mid walba waxa weeye wax allaale wax ka soo gaara oo biyo dhaana oo eegidiisa ma jirto waxaan codsanaynaa cid kasta oo hawsha ka qayb qaadan karta hadda wixii ka dambeeya abdi maalig gadari telefishinka caalamiga badda cas 24 degmada warwara ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid a abaalmarinahaas dahab microwaveyo tvyo iyo mobilo dhammaan shirkadda samsung ah account lacagi ku jirto oo baanka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hudheelada damal iyo weliba toban gaari oo hayoondaay cusub ah kuwaas oo qaar ka midihi gaadhayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111